gabaygani maamo maansadani waxay daba socotaa maansadii hore qurbajoogta kaga hadlayey commentiyo badan iyo maxaan ku dhahaa ribelay badan baa ka soo noqday, taasoo dadka badankoodii ay idhaaheen dadkii waad isku dartay, dadka qaar in dantooda taqaano baa ku jirta. Kadib waxaan jeclaystay dee hadal laysuguma soo jawaabee, miyaan qurbaha abwaanin joogin? Waxaan jaalanji garaynayaa abwaaninta qurbaha joogta, doonayaana inay ka soo jawaabaan haddii ay igu raacsan yihiinna ay igu taageeraan. Maansadan waa deel, deellaydii dhallinyarada ayaan jeclaystay inaan furo, oon dib u furo. Markaa abwaanintii kale qurbaha joogtay waan jaalanji garaynayaa iyaga, sidoo kale kuwa dalka joogana way soo geli karaan iyagoo anigay taageeraya. Kuwa qurbaha jooga haddii kaga soo horjeedaan way soo geli karaan, haddii ay taageerayaan taana way soo geli karaan. Markaa maansada waxaan bismillaahi dood furan ku bilaabay deelkii dardargelinta maansada aan fura dariiqee, waxaan ahay dareenow nin dalkiisa joogo dibindaabiye qabino darxuma ka dheer tahay duhurkii iyo habeenkii damaashaad ku noolo duca waalidkii qaba. Waxaan ahay dareenow nin dalkiisa joogo wuxuu doono heli kara wuxuu diida nici kara dulinnima ka dheer tahay waxaa taa daliilu ah dadkaygaan la nooliyo dalkaygaan ku dhaato degel geesiyaanahay dadka iyo dalkiisaba kan difaacayaanahay dowladnimada tayda ah rabbi ba igu deeqo calankaa dushaydaa kalgacayl daraadii markaan dayo xaggiisaba ku duxaayo laabto daayin baanu mahadshaa gaalkaadu doodeen ee dabada haysaan waa daraata cadowgii dulmiye gumaystee dalka haystay ee rogay doqonnimo waa shilin rageed ma doonayaa u sheega diricyada xiiseeya dibadaha. Waxaa iga dardaarana dhallinyarada dooroon ee dalkooda joogtay nimcadaa durduurto dega oo ku xaasila inta dibadda joogtay iska soo duryamaya ee ka diiray maansada ha degdegina saaxiib in dantooda galatiyo duqaydii ku raagtiyo odayaasha kuma darin. Waxaan uga dan leeyey dhallinteenna durugtee daroogada cabaaye daaqaaya beertee daanyeerka weheshada ku daldala afkooda doofaarka loo qalo darajada u haysta in caddaanka lala dego. Waxaa door bideene dookhiinu raaciyo waxaan ducaduceeye daaha aan ka qaadaa kala durugsanaadee idinkuon dacwiyi karin iska soo durduriyo derbi soo jibaaxo durbaan soo garaacdo dooduna inoo furan iyo deelka maansada.